Shirka wadahadalada Soomaaliya sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa ka furmaya maanta magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Wufud kala duwan oo ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia ayaa wada gaaray magaalada Ankara halkaas oo maanta lagu wado inuu ka furmo shirka lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Khilaafkan waxa uu ka dhashay kadib markii dowladda Ethiopia ay heshiis la gashay maamulka Soomaaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaas oo dhinaca badda ah waxa si weyn ugu carooday dowladda federaalka Soomaaliya iyadoona warbaahinta la isku marsiiyey hadalla xanaf leh. War-saxaafad ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa sheegay in ay Turkiga ka go'an tahay in la xaliyo khilaafka iyo sidoo kale madmadowga u dhexeeyo labada dal ee Afrika ku yaalla. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa sheegay in shirkan la geliyay juhdi iyo sidoo kale waqti badan loona baahan yahay inuu miro dhalo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa lahaa ujeedka ama sidoo kale qabanqaabada shirkan oo lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Wasiirada arrimaha dibadda labada dal ayaa gaaray magaalada Ankara iyagoona hogaaminaya laba wafdi oo ka kala socda dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. Wararkii ugu dambeeyay oo aan ka helayna shirkan waxa ay sheegayaan in Ethiopia la qorsheynayo inay ka laabato heshiiska ay la gashay maamulka Soomaaliland. Taasi beddelkeeda waxaa la sheegay in Ethiopia ay dalab u soo dhiiban doonto dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo ah in dekedda ay ka hesho Soomaaliya. Saas darteedna dowladda Soomaaliya ayaa lagu wadaa iyadana inay aqbasho go'ankaasi, sida lagu yiri warka soo baxay dowladda Turkiga. Warka ka soo baxay dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa sheegay in wada sharci ah ay u mari doonaan in Ethiopia ay hesho bad, laakiin taa beddelkeeda dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi faahfaahin ma aysan ka bixin. Wax kasta oo khilaaf u dhexeeya labada dal ayaa la rajaynayaa maanta in lagu xaliyo shirka ka furmaya magaalada Ankara, iyadoona shirkan uu si weyn indhaha loogu hayo. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa kulamo gaar-gaar ah waxa uu la qaatay madaxda ugu sarreeya waddanka Ethiopia iyo sidoo kale madaxda Soomaalida, isagoona kala hadlay in la dejiyo xaaladda islamarkaana wax walba wada hadal lagu dhameeyo. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan labadii kulan ee ugu dambeeyay waxa uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud labadii maalmood ee ugu dambeeyay. Kulamadaasna diiradda waxaa loogu saarayay in isfahan hordhac laga gaaro shirka inta uusan furmin, waxaana Turkiga uu sheegay in natiijo wanaagsan laga filayo shirka maanta ka furmaya magaalada Ankara ee waddanka Ethiopia. Haddaba sidee u aragtaa daawade shirka ka furmaya magaalada Ankara isla markaana lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Ethiopia? Bishaar, bishaar, bishaar. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 240 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.